xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegan doorasho ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Baradweyn ayaa shaaciyeen la soo afjaray khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyay ee diiday Yuusuf Axmed Hagar Dabageed xildhibaan Nuur Iidow Beyle iyo waliba sidoo kale xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo go'reyn hadlay ayaa sharaxaya qodobada lagu heshiiyay nasiib wanaag muddo bil ku dhow waxaan noo suura gashay in ay xalay khilaafkaas u dhamaado laguna gabagabeeyo si nabadgelyo ah insha Allahu ta'ala waxaan filaynaa in bari ay xil wareejin ka dhacdo maamulka gobolka laguna wareejiyo gudoomiye cusub arintaas waxa ka shaqeeyay wax garadka gobolka Hiiraan haday yihiin siyaadinta wax garadka haweenka ururada bulshada looma kala harin waxa kaloo ayadan suura galiyay in arintaas u dhamaato xilibaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga doorto meeshan madalan baarlamaanka federaalka ah oo muddo bil ah joogay arintaas iskuna xil saaray iskoodna u yimid muddadaas bishaan ku dadaalay inay qanciyaan nimanka walaalahooda ah waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku dhamaatay rajeen ay ku dhamaatay hooshaas sidii rabay ku dhamaatay walaalnimay ku dhamaatay saabgarad ay ku dhamaatay laba ragaas way siimaadeen way waxay ka dhaxeeyay way iska cafiyeen madaxweynaha Yuusuf Dabeed waa suugeen waxay ka dhaxeeyay iska cafiyeen waxaa diyaar hadda loo yahay wada shaqeyn iyo walaal iyo walaaltinimo iskaashi intaas waa intii odagaan Xuseen Ismaan la yiraahdo wuxuu ka mid ahaa dadka odayaasha ah oo naga la shaqeeyay xildhibaanada garab istaagnaa anagu dhammaan xildhibaanadii baxay iyo kuwa hadda jooga waxaan ka nahay wakiil waayo iyagaa hawsha nooga tagay ninba uun dan u yeeshay dantaasna waa dan uun ama mid caam ahaato mid gaar ah ahaatee annaga ayaa mas-uul ka ah wakiilka ah oo wixii aan qabanay ayay nala waxaan qabanay iyagaa nala qabtay wixii aan qabo weynana saasi noola qaybsan lahaayeen laakiin hadda guul bay ku dhamaatay iyagana waxa waaye waa sidaas aad ogaanaysaan si bulshadu ogaato inaan arrinta lagu kala tagin ee ay ahayd mid meesheeda ka socoto runtii waqti dheer kadib waxaa ilaahay maxadiis ah aan maanta u sheegaynaa bulshada reer Hiiraan meel walba ay joogaan kuwa dibadda ku nool iyo kuwa gudaha joogaba ay naga dhursugayay inuu arrinkii khilaafkii uu maanta habeenkii xalay ahaa uu ku soo gabagabooway meeshii ay ku habboonayd ay nala dhaafi weysay in maamulkii la magacaabay iyo kii horey u joogay ay xilkiisii nabadgelyo isugu wareejiyaan maxay ahayd toole meeshaasna ay isafgarad iyo wanaag iyo walaaltinimo ay ka bilaabay Cabdishakuur Maxamed Xasan Zab TV Baradweyne adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.